maanta ay tahay 9ka bisha 8aad 2024 waxaan halka ku soo dhaweeynaa taliska aaga bariga ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga u cid mudane Faisal Cali Waraabe gudoomiye ku soo dhawow taliska aaga bari aad iyo aad baan ku soo dhaweeynaa ciidanka qaranka waa ku jecel yahay muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba wax hadlaba tahay aad iyo aad baan ku soo dhaweeynaa taliyaha ayaga ciidanka qaranka waxaan ugu amtay inaan ku soo dhaweyno oo ciidankuna wuxuu ku dhisan yahay command retenti anagu kala dambeynta ciidanka iyo maxay hayday iyo muwaadinimadaada iyo intaa dheer tahay dadka eegayna gudoomiye aad iyo aad iyo aad baan ku soo dhaweeynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo dhaweeynaa taliska aaga bari ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aniga iyo saraakiishan fadhida oo uu ka yahay taliyaha qaybta dunida koowaad ee sareeyo guuto Ismaaciil Farax Hawaale Toolal gudoomiye soo dhawow walaa adan iyo mahadsantiin talayaal warbixin fiican oo waafiya oo noo dhistay damiirkii oona dhiirii gelisay ayaana siiseen waana mahadsantiin waxaan ogaataan anigu horan u sheego waxaan ciidankeenu xitaa yuu inta uu ka shaqayn kari lahaa ana waa arkay markii nabadda way ka shaqayn jirteen difaacna way ka shaqayn jirteen ilaa intii bari timaadeen wax dhibaato leh ka soo sheegtay dadkii la deganayay asxaabnoodii hareereed may jirin waa sharafta ilaahay inay siiyey aan ku noolnahay anagu qaranka muhiima anugu waxaan dalka u imay siyaasad u galay inaan qarankeenii aan soo ceshino sharafteenii inaga soomaali u cilmi badneen ugu taariikh badneen soomaalinimada inaga ka balaabi jirtay watan salqaynay haddana way arkay waxay naga raacay abaaldarada inaan tii soo celinno ayaa aanu siyaasada u galay anoo sadowa caru wata oo mishan bilow jiray ayaa nafteeda u baxsaday in la idilo inay caruurteeda dib ugu dhicintaas ayaa muraadkayga wey marka aanu mar kasta danta xusbiga iyo danta shaqsiga waxaan ka horreysay taqaranka anigu waxaan u soo galay taasa way taalinta ku imaadaa ayaan garab taaganahay waynu barwaaqoodoona insha allahu tacaala waxaan jeclay insha allahu tacaala inaan wadaaladeena la isticmaalayna reelaas aanoodna inuu ilaahay aqli siiya ilaah ka barina inu xidhiidheeda u furno yaanaynu ka aamusin inaynu insha allahu tacaala u furno dialog ayaynu ka shaqaynaynaa taasna haddaan u tegaya ciyaarigaabo in la shiraya insha allahu tacaala deegaanka ciyaarigaabo ta waa idin hambalyeynaya shacabka reer soomaali waxaan idinka sidaa hambalyo iyo duco ayaa idinka sidaa ilaahay garabkiina ha galo ilaahay guushayna siiyo.